dowladda kenya ayaa dalkeeda ugu yeertay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya si looga wada hadlo arrimo taagan oo la xihiira dib u cusbuuniysiinta heshiiskii qaadka ah ee labada dal madaxweynaha soomaaliya oo dhowaan tagay dalka kenya ayaa ka gaabsaday arintan waxaana saakii kenya u ambabaxay ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo dowladda ayaa sheegtay in ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre oo hogaaminaya wafdi ballaaran ay saakay u ambabaxeen magaalada nairobi ee dalka kenya halkaasi oouu ku tegayo booqasho rasmi ah oo la xiriirta xoojinta xiriirka ee iskaashiga ka dhexeeya labada dal sida laga soo xigtay wasiirka beeraha kenya waxaa dib loo cusbooniysiinayaa heshiiskii qaadka ee ka dhexeeyay labada dal kadib markii uu gaabis ku yimid waxaa la sheegay inuu jiro khilaaf ganacsi oo soo jiitamayay kaasi oo la xiriira arrimaha qaadka mirowga ee laga keeno dalka kenya kadiba markii dowladda soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur xaddaafa tilaabadan ayaa ka caraysiisay dowladda kenya iyada oo cadaadis xoog la saartay ganacsatada qaadka ee ganacsiyada kale ku leh dalka kenya xog shabeelle ay heshay ayaa sheegaya in kulamadan lagu xalin doono arrimo la xiriira culaysyo haystaa ganacsato soomaali ah oo ganacsiyo waaweyn ku leh kenya oo kulamadan xal looga gaari doono arrinta qaadka la xiriirta waa mid ka mid a mowduucyada ugu xasaasiysan bariga afrika maadaama dakhliga ugu weyn ee dowladda kenya uu yahay qaadka laga keeno waddankeeda ee loo soo dhoofiyo gudaha waddanka soomaaliya waxaa jirta in soomaaliya dhowr jeer laga mamnuucay keenista qaadka kenya taasi oo sii xumaysay xiriirka labada dal waxaana dhaqaaleyari ay soo wajahday beeraleyda dalka kenya safarka ra-iisul wasaaraha ee kenya ayaa imaanaya xili maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed culeysyo dhinaca qaadka ah iyadoo qiimo saray waqtiyadii ugu dambeeyey uu ku imaanayay gudaha dalka kadib markii lagu kordhiyey lacagaha canshuuraadka waxaana dhankooda cabasho ka qabay ganacsatada yaryar ee iibisa qaadka kulamada ka dhacaya kenya ee udhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa kenya ayaa la filayaa ama laga filayaa natiijooyin la xiriira in xaalad deganaasho ay ku timaado suuqa ganacsiga qaadka إيه جبد علينا يا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواريه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا السودان راسي فر اي كوجران ان كبدن 400 او كانال 1000 دقيقه او <applause> اه كو هذا